wiilkaygiiow hee isoo tiri isbitaalada magaalada ku yaala Somali Sudanese ko bes Allahu Akbar war ma qaata beelan laamiyada ku arkay aba matay aad rabtaa mise tabeelle tayo alayle haba u labayn Somali Sudanese Somali Sudanese Hospital SSH Premier Wallet baahi tarah bulshada ku bixi biilka ku dukaameyso ku iibso ama kaga iibso Premier Wallet adeega adeega caafimaadkooda ku jiray caanaha Confilac hadda carruurta si oo xafaayada Confi Baby waa kifaaxooda kala wixii si ay mar walba kuugu soo dhacdo xubinta kalamaan fadlan subscribe saar YouTube kana kalamaan aryaadaha kalamaan ay war heemaysiin xalay Soomaalida adisay qabsatay aadaala aadaala agti joogso weysa marba ay ceeb la kulanta warana waliba dheega jiray nin u gaarsanay asna la ugaaranayo war kalamaan waa falantiine general indha hadda yiri hadda kor ardisaba baan ku dukanaynaay waalidiyad kanteen barbo awl baan Ethiopia amaah kula hayne adisna kuma filla war waxa kale la yiri nin koreeyo si durug marba ay kadar ka tuurtaa wax ka tiima lagu waayay bay keenay waalidi war waxa la yiri guutooyinka Soomaalida ay adis la wareegay waxa ay sanayeen gantaalada ridada dheer ee sheerta gawaarida qufulan ee laykiska loo yaqaan madaficda laayanka culusa ee commentiga xabadaha shiishka aan la seereen ee magacoodu reply-ga yahay iyo waliba diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee mention iska loo yaqaan kuwaas oo dagaalka wajigiisa horaba guusha siiyay Soomaalida hayaay war wala weyn ay arku seelac iyo lug haye joogtay goor maad sabab ay u gudubteen waqalowadu waxad dhulka u bixinaysay soo atiraaf kaliya ma aha war markii aad sabab la galay waxaan ku riyooday Soomaalida isku qabsatay sidii magaalada loo maamuli lahaa cidii maayirka noqon lahayd iyo cidii booliska military loo dhiibi lahaa waxaan soo xasuustay gabayo hadda kor abuu aan goor tiri oo ku lahaa mar aan tuurna mooyey ma u jirin go'aan iyo mabda lagu heshiiyo mowqif iyo ahad wiil warbow taa maxaad u la yaabaysaa 4.5 baa lagu qaybinayaa abuu angur walay kale ka daray macbuud baan ku dhaartay maleeshiyoyinkii tagay waa si muuqday aabi markay muran bilaabeen war wala weynay guusha la gaaray muusa sabab oo ahaa maxaan ugu eedeenaysan aryaadaha warka aanad iga dhex gashan dad falana waa tihiin xala muggi facebook inta soomaaliyo ku yaacda addi sabab aanu kale ay dhahayn adduunyada Itoobiya kiba waa yaabeen sababtoo ah meel kasta addi sabab Soomaaliya iyo calanka Soomaaliya la israaciye hatta ajaanibtiin yaa wareereen oo warkii Soomaalida rumaysteen aqaar wadamo kale ka soo waramaya addi sabab Soomaaliya waa jacalahay soo qoreen hadda Itoobiyaanka saaka daafimaa cunina waxay ku mashquulsanayaan shimaan la qabsado xitaa heesi Itoobiyaanka waa badasheen oo Soomaaliya ka dhigeen waxaan arkay hees la qaadayo leh wani maanay badda waa difaacane waa galay addi sababe ariga abdi ku soo tanuti ilma waa yaqaara waxay qaadeen kuwii horo waxay dhahay ooy hooyo abiyo inaan hernayna mooday hadda waa nakano hadda waa anagii now ariyaareen mihindi ba fiirsasteen mise sheekadu waa dhab war waqlo war maayside galadaan suugeeniyo waqtigii waa ina soo galaaye war bariyaa oo riitan karoon ma hay marne rabow runniinka wel war boo Ethiopia dulbiye dandaasi way naga day weeye soo lama oran kiidan cunay bal ku dibray war waxaan maqli jiray wax bas wax beer bay leedahay hada ma adis baa cadaalad lagu muransan yahay galadaan suugeeniyo waqtigii waa ina soo galaaye war weerarka Soomaalidu qaaday ee Addis Ababa ay ku qabsadeen Itoobiyaanka ku horay sababtoo ah maalmihii la soo dhaafay oo dhan sayla iyo loo cadaal laga celi waayay garsooraha ciyaaraha Afrika dhexdhexaadinaya Umar Cabdul Qadir Artanna waxay dhahayeen anaga waa ay garsoorahaas ee Soomaali maaha maalmahan commentigooda waa laga harsan lahay marka halay weerar waxa lagu qaaday caasimadoodii lagu la wareegay natiijadiisuna waxay noqotay difaaca caasimadooda Addis Ababa inay galaan oo hadda dhulkii aanu siinay miyey ka qoosteen lijar loo la kuma ka dhaw wariya oo baa hadda ma wax aad leedahay waritoobiyaan abigu galu lail daran yahay amballo arxami arya bashiir waxa kale hore loo yiri adduunyada markuu ilaahay dhise aadmiga simee ninna asaagi inuu adoonsado uma abuurine waada walow weyna ma waxa soo wadaan area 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 war kala maanay war ma haysiin caasimada Puntland ee Garoway war dibow abni barantii ba tiraahdi war amankeeda hadda la siyaadkay madax badan baa isugu tagtay baa la yiri hoteeladina waa cilciirayaan kuwa kalena waa ku sii socdaan hatta madaxweyne Xasan Sheekh waa u tagayaa baa la yiri calay masaarkii madaxweyne dani oo 20 ka bisha in la qabtay la rabeena dib baa loo dhigo 20 ka laga dhigay marka waxa
layiri toddobaadkan halkaas waa la isugu wada tagayaa war calay masaarka madaxweyne muuse bixima lagu macsuumay wa waaglow bi waraab lamadii dhulaa u kale loo sariirseedayna warwarkayga dhex gelinina madaxdi la cusumay waxa la sheegay inta badan inay aqbaleen hase yeeshee waxa ka cudur dartay ba la yiri farmaajay iyo axmed madoobe warbow ku waasasi ba booskooda buuxin kardhay kundayo budlan kundayo sidee dawladdeedu tahay warbashirreena waxa la yiri qarashka ku baxay calay masaarka dani daacish waa looga xurayn kara buuraha galgala warbeesada gabadhii huska sanad guurida madwiina lafta gareen bay imakol wal ku horeeyay kori war madaxweynaha galmudug qor qor hadduusan turkiga ku dhigan xaflad sanad guuro dhuso marhab kuma qabsan lamana calay masaarin xitaa oo boo sawti hobiya laga jaasahayay xaflad hobusan qabsan walaajay isku aamaday masgaraabin giibi war madayay war may sida isku aamay tartanka waa ka bax war muxuu isku aamuu ka baxaa hal ciyaarba ma dheelin oo boo hadda ma kursiga ka isku caan ku noqday war dadka lagu cabsiinayay war kooxan tartankan waligeed badinin oo hadana kaalinta koobad ku jirta ee nasiibkii calaf ku wado waa hir shabeel tartankii ayay gabadha banaadir dhaxmareyna saddex gool iyo saddex dhibcood free ah la siiyay hadda markay goor galbeed baaqatayna saddex gool iyo saddex dhibcood kale hadana la siiyay marka waasa grup sahayaan wixii la siiyo maylanka garaama beeshinkii yartooyda nagadeena obo koob kale ma ugu dadhaanin war wasiirka ciyaaraha hir shabeel la masraaciinte faatixadu hal akhrinay war tartanka dib u soo laabtay waxa lagu bilaabay jubbaan iyo banaadir oo markaa boo maxsan iyo xamsa dheelahaya war bashiira waxaan maqli jiray shirib iyo dhaanta waa shirke shaqaysta hashalayne boo maadiga badda ka tabaa saa waad lahayaa war bashiira oo igama dhaweed umada halu gooyin arriyadaha samagaa abdullahi waxa uu yiri hoo murun ya dood ya meeliqiya ma maca istaaba maryeen murun ya dood ya meeliqiya ma maca istaaba maryeen war kala maanay war ma haysiine madaxweynihii hore ee dalka Nigeria general Obasanjo wa Obasanjo waa janji hadii noola war warkaan naga dhaxgelinay midowga Afrika waxay u magacaabeen ergeyga dhaxdhaxadinta Somalia iyo Ethiopia seena loo dhaxadinaya dad ay wax ka dhaxeeyaan la dhaxadiyay ila Afrikaanku waa badulmi socda obo ku qabsa ku qadimay sida miyadan maqal obo tiidaynaan ila tiidaanankii leeyay mid eegne war boba wax la isku qabsaday bad kuma jirin war waas daalinay sir madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yiri Ethiopia khaladkii ay gashay ilaa ay ka laabato wax wada hadal uma jiro aan la galeyno haya war Muuse meeshu ku yaabay buu fadhiya waaqlo abood baan jirin xageygo afkiiba choqda gabay deegi jari war idinka siyaasadda waxba ka fahmine madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi geymaadaga buu ciyaaray indhihii caalamka waa isku soo jeediyay kuwii Soomaaliland waa isku sii jeediyay u siin habar shiish ma ka dhimanayhe war madayo haddii aad arkayso cagta soo dhigtay linta jeelka ku cabaysaa war waaqlo la saanad hadda kama soo tirxiili kartid de halka ayaan noo soo dhaafin war waaqlo bay dhabaad ugu tagi kadha buda wariya ma imbinay ila bayro buruglu ku waraabiyo oo sultaan dhiga horta gobolka ina hiiraan ama ki horabada waa la haajiray ya kalixi haye Ethiopia si lahayd war Abdulkuub soo baa hiiraan bad male wabiga cusbayso war midug bad waaleeda miyadna yama iska aqoon war kala maanay war ma haysane xabsiga magaalada dhuusmare maanta waxa ka fakada la yiri afar maxbuus oo saddex kamid ay toogasho ku xukunay oo baa la qabtay waa la xiray waa dhintay waa baxsaday miy maraysa war liban lug cad yaareys ma fakan beesha uu nabiisteen dhuusmare bay joogan war qolada baxsatay ma han gool ba kamid aha war reer midug markaas oo kale waxa yiraahdaan waa loo shaqfal daloli war haasan sheega san maxbuus bilad leeyba ayna seeka baxsadaan war kala maanay waxba lidi ma sheegi kare farsamadu waa tira badan tahay maalbaabka ka baxay mise dariishada ma habeenay baxin horta mise maalin yaa ka tiinada ku xidhan farayaashooda hayay war macagtooda maalin mise gaari baa lagu qaaday xabsi walba ma lahayn miya no warde ma wardii ba casho doontay war isin leey ma arjirne sidaan waa anaqaana sidaana waan u garana haday gacan tu saan tahay meel bay furdug kaleedahay Premier Wallet baa tiraha bulshada ku bixi biilka ku dukaameyso ku iibso ama kaga iibso Premier Wallet adeega adeega